xarunta dhaqanka wax laga sheegaya ayaan dhowa laga hadlayaa, imkana waa laga hadlaa. Xarunta dhaqanka waxaa lagu badbaadinayaa dhalinyarada dhaqan xumada lagaga badbaadinaya. Haddaama waxay ku dhageysanayaan suuqa laydiin daynayaa inaad Michael Jackson ku dhageysataan. Ragga joogaadee waa dadkii dhaqanka inoo hayay, waa Muuse Cali Faruur, waa imise jir? Boqolkaa midhan uga dhiman yihiin, waa dacar. Aqoonyahanada waa Xasan Gani, waa Cabdi Qays. Waxaa ka mid a dadka macalimiinta ah ee aqoonyahanka meesha jooga maxaad Sheekh Dalmar baa ka mid a BBC-da ka hadli jiray. Masaa'ilka diiniga ah ee caalamiga ah BBC-du dadkay weydiisaa buu Dalmar ka mid yahay. Waa caa'ilad diiniya aabihii Dalmar sida uu yahay. Masaajidkii aabihii dhisay soddonaadkiiba ceerigaabe maanta lagu tukadaa. Meesha dadka noocaasiha ay joogaan dacar iyo gaaladiiba Ingiriiskiiba gaalaysiin kari waaye. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu wax walba ogaano. Cid waliba afar kelmadood aanay idinoo qorin, dabadeedna cid waliba aynay nidaamkeenna aanay naga burburin. Kelmadda kaga baxaya waxa weeye dhalinyarada ehel quray leeda, hal ehel oo quray leedii shareecada Islaamka iyo Ilaaha idin abuurtay. Marka laga yimaado cid quray idin ehela, cidda quray idin ehelkii waa qarannimada iyo dowladnimada. xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.